waxaan ku dhaananayaa magaca Ilaahay inaan doorayo diinta Islaamka, inaan si daacada ugu adeegayo xilka la ii doortay. Golaha deegaanka ee degmada Xaafur ayaa markii ugu horreysay doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen. Golahan oo ka kooban 17 xildhibaan ayaa gelinkoore maanta u dareeray codeynta doorashada gudoomiyaha iyo ku xigeenkiisa. Abshir Cabdi Axmed Taanga ayaa u tartamaya gudoomiyaha degmada Xaafur, mana jirin cid kula tartamaysa. Sidoo kale waxaa ku xigeenka u tartamayay Axmed Maxamed Cabdi, isagana ma aysan jirin cid kula tartamaysa. Markii ay soo dhammaatay doorashadan oo ahayd hab gacantaaga, ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada doorashada iyo cidda noqotay gudoomiyaha Cawil Boolo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Markii loo codeeyay wuxuu helay 13 cod, sidaasuu ku yahay gudoomiyihii golaha deegaanka aana duqii degmada Xaafuun. Musharaxa gudoomiye ku-xigeenka Axmed Maxamed Cabdi, oo ahaa musharaxa koowaad oo xilka gudoomiye ku-xigeenka, golaha waxaa fadhiyay 13 xubnood. Markii loo codeeyay waxaa u codeeyay 13 xubnood saacadda laga bilaabo, sidaas wuxuu ku yahay oo ka sharci ku yahay gudoomiye ku-xigeenka ama ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xaafuun. Maxamuud Ismaaciil oo ah gudoomiyaha degmada isku shuban, Jeneraal Yaasin Cumar Dheere iyo kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa dhankooda kelmado kala duwan kasoo jeediyey. Golo deegaan la'aan maanta waa Ilaahay mahadiis. Mar haddii golihii deegaanku dhisan yahay, wasaaraddii arrimaha guduhu sharciyeysay inuu dhisan yahay, duqi magaaladu si sharciya u dhisan yahay, haddii waxaa laydinka rabaa inuu waxqabad baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa magaalada horumarkeeda. Waxaan ka codsanaynaa duqa iyo duqa ku-xigeenka waa in la shaqeysaan golow. Khilaafaadkana ka fogaataan. Dadweynaha waxaan farayaa, haddaa agaasimaha sheegay arrintaa, haddaynan cashuur bixin oo laashashka cashuur laga bixin oo kalluunka cashuur laga bixin oo daaraha cashuur laga bixin oo waxaasoo dhan cashuur laga bixin, hadday isbitaal la heli maysaan, muxuu ahaayey waddana heli maysaan, biyo fiican la heli maysaan. Berri inaad gole ka eedayso aad la xisaabtantid, golaha deegaanka xaq idiin noqon maysaan, wax ku hubsada, lacag ku hubsada, dhaqaale ku hubsada, wax la qabta, markaa la xisaabtama, markaasaa xisaabtanku xaq yahay, markaasaa isweydiintu xaq tahay. Hadda miis meel daleelaad wax ka bilaawdeen, rag iyo dumarna xilkaasi waa u yaal. Wax waa qof kasta oo xilqabanayo buu u yaal inuu Xaafuun meeshay joogta maanta laga dhaqaajiyo. Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko doorasho xalaal ah oo halkan ka dhacday, shacabka degmada Xaafuun oo rabitaankooda wax ku doortaa. Waxa uuna sheegay in dadaalkan ay ku timi iskaashi ay sameeyeen wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo maamulka gobolka Karkaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkan u joogaan fulinta ballanqaadka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sannadkii hore 2017 booqasho uu ku yimid degmada Xaafuun uu ballan qaaday in loo sameyn doono golaha deegaanka. Wax badan baynu wada hadalay, wax badan baynu iswaaninay, wax badan baynu isla soo marray. Maanta waxaa la rabaa Xaafuunta cusub inaad gaarsiisaan magaalada aynu maanta joogno. Waa inaynu jawiga wax ka bedelnaa, waa inaan dabeecadda wax ka bedelnaa, waa inaan dhaqaalaha wax ka bedelnaa, waa inaan dhaqankana hadda arkayay oo aynu soo marray aynu wax badan ka bedelnaa. Halna way idiin sheegayaa, qaran iyo qabiil meel ma wada galaan. Ha laga baxo qabiilka, qaran ha loo gudbo. Deegaan dhisan, haddaydan midoobin, dhaqaale heli maysaan, mashaariicda horumarintana waa ka qadaysaan. Taas waxa weeye waa dardaarankii laydinkaga tegey. Maanta golihii baad haysaan, waxa idiin dhiman waa ficilkii. Golaha waxaan kula dardaarmayaa, waa laydin dhaariyey oo laydin wacdiyey oo wax laydin sheegay. Teer iyo intaa ka dhalateenna intaa ka joogteenna diinta Islaamka ku dhaqmayseen, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey magaalada ah daacad u noqda, una noqda kan aan xildhibaankiisu joogin iyo kan xildhibaanka baalkii waga qabiilkiisu ka tirsan yahay inay isugu kaamid yihiin oo weliba uu xaq kugu leeyahay ninka aan xildhibaan golaha kulahayn. Golihii aynu ku faa'iidno inoona horseeda horumar iyo dhaqaale iyo midnimo.
محمود نديف شراء وركا سومالي كيبل تي في دقمة حافون.